بسم الله إنا لله وإنا إليه راجعون على فول حن وصاحة كان على حافظة فرجانو واحد دالحيسكا كان كو ديقلي هو يدي معناها بري أو قري إيوة دقنايه ساكيتو انت هو استقصو حرتا دانا كو دح بري وعيدا كبوليسكا كان تقصو ديقين شعب كمعناها حافظة إيكالاشكايين إن falkaas macnaha foosh xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ee shacabka iyo gudoomiyaha xafada ay kala shaqeeyeen ee gacan ku diglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya ee sababsatay markii dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo dhacdadaas foosh xun oo saak xafada ka dhacday waan شعب الصوماليات شعب كريج بلان جاران شعب كسماي وقت تأسيسنا بينما بولس كانت شغلة وحيد تاين معها أفر لاتن ساعة ساعات كستي وقت كستي مال كستي وفل وقدع معها إن سوق بتان أما دول تاجنا ذا أما كعنت كسوق ديان إلى ما دي وكعنت كسوق دني وهاينا جان كديقلة حسن عبد الله عبد الشريف hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Umar ku biray macnaha xaafadii hooyay ka deganaayeen xaafada Farjano oo aan gacanta ku soo dhignay waa arkaysan soo waxta ay ku yeelan nabaradii looga fujiyo soo ku kor taagan oo midii la kor taagan oo ku fadhiyo oo bireenayo waxa ku yeelo qor afkiisa looga fujiyay waa dhacda xanuun badan waa dhacda aan waligeed lahayd aan reeju ballaan iyo reeks maaymadna aan soo marin marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay waxaan leenahay shacabka reer Jubaland maadaama macnaha dhacdaas dhaafoosh xun dhacday haddana aan gacanta ku hayno gacan ku diglihii waa ilaahay maadis waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin laakiin markii aan si horraac aan baaritaan u sameynay ninkan waa nin qurbaha laga keenay aan dhammayn macnaha maskaxdiisa mid ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaay uu ka shakiyay hooyadiisa uu leeyahay aniga inaysa dhalima soo ogaaday iyo wax unbuu akhrinaya laakiin waa aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celidoo keena kismaayo qaabta uu leeyahay u mutaysanayaa maxkamadana macnaha lala tigsan doonaa dowla yiraahdo in hooyadiisa doon iyo dadka soo isoo kurisi bireeyay Soomaalina ma anfacayo qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waa filaya marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay iyadaa ku shaqlaa loo gudbin doonaa ayagaana macnaha haduu la yiraahdo go-aanka gaari doono sharciga la marinaa su-aal u bireeyay waxaa macnaha hoostuun guri oo xirnaa labadooda deganaa adigu qayladii dariskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaa iyo wixii oo dhan ba meesha jooga yiri booliska waa guriga jibiyay inta guriga la jibinayo waa bireynayay marka dhacdadaas ay u dhacday.